jaalay ku soo dhawaada YouTube ee Toyo Show. Waxaan jeclaan lahaa like, subscribe iyo share been aad tiraahdo saaxiibadaana la wadaag jaalle. Barnaamijkeena waxaan ku soo qaadanaynaa shirkadda Hormuud iyo waliba waxa weeye la shaqeynta Al-Shabaab, waa kooxda argagixisada ah ee xiriirka la leh Al-Qaacida. Hormuud Telecom oo la aasaasay 2002 waxa ay ka mid tahay shirkadaha ka jira Soomaaliya, gaar ahaan Koonfurta Soomaaliya. Saldhigeedu waa magaalada Muqdisho. Shirkadda tan isgaarsiinta Hormuud in muddo ahba jaalayaashaad ogtiinba waxa lagu eedeynayay in ay ku lug leedahay falalka argagixisada ah ee ka dhaca Soomaaliya, gaar ahaan kuwii ugu badnaa ee dadka lagu laayay ee magaalada Muqdisho. Shirkadda Hormuud iyo waliba la shaqeynteeda Al-Shabaab ayaan jaalayaal barnaamijkan diiradda ku saaraynaa oo aan ku eegaynaa. Hormuud Telecom waxaa markaa shirkadda weyn iska leh ama loo tiriyaa Axmed Nuur Jimcaale oo magaranaysayay wadaad ah Wahaabi ah. Markii horena waxa uu ka mid ahaa, haddii aan dib ugu laabano taariikhdu, dadka sida weyn u taageeray 2006 maxkamadihii. waxaan xusuus mudan jaalayaal tan iyo 2002 in markaa uu shirkadda la furaga in uu shaqaalaysiinayay kooxaha argagixisada ah oo dhalinta meesha ka shaqaysa ahi waxay u badan yihiin ilmihii Wahaabiyada oo qamiis weyn iyo inuu gar weyn wata iyo astaamihii Wahaabiyada inuu leeyahay oo dadka Soomaalidaba way ka soconayeen. oo qofkii gar weyn ama qamiis wato xilliyadaas qofkii arkaahi wuxuu dhihi jiray Hormuud baad u shaqaysaa ayaa la oran jiray, oo Barakaad baa magaceedu hore ahaan jiray jaalayaal. marka iyada oo ay sidaa tahay ayaa Hormuud tan iyo xilligaa waxay abaabul ku jirtay ciidan taakulaynta argagixisada. askaraadkii gudaha laga soo mucaskar waxa la yiraahdaa xirunta bar qaaf carabiga, oo ay lahaayeen qolyaha argagixisada Al-Ittixaad ayaa si weyn u taageeraysay, lacag fara badan ay ku bixisay iyo aad u fara badan shirkadda isgaarsiinta Hormuud. marka abaabulkeedii oo waqti fara badan soo socday ayaa waxa uu dhalay in ay aasaasmaan maxkamadda Islaamiga ahaa, oo aad ogtihiin in shirkadda Hormuud qayb weyn oo libaax ay ka ciyaarisay. oo weliba shirkaduhu maadaama ay hubaysnaayeen oo ay ku qasbiyeen ammaankooda inay ku sugtaan, dabcan taas ma diidanin, laakiin waxa ugu hoos jiray ciidamo dheeraad ah oo ka badan kuwa ay u baahan tahay ayay samaysay. waa iyadii kula dagaalanta hogaamiyaashii magaalada joogay ee la dagaalanka argagixisada ku howlanaa, argagixisada la dagaalamayay ayay la dagaalantay, maadaama ay argagixisada ka mid tahay shirkadda Hormuud laftigeedu. rag kale ay ku taageeray Abu Karam Cadaan iyo rag kale oo ganacsata ah oo qaybaha kala duwan magaalada joogay ayaa ku jiray, laakiin Hormuud baa ugu weyneed. waxa kale Hormuud ay qayb ka qaadanaysay dadka qaar inay tilmaamaysay meelaha ay ku jiraan, waxa si ka ah haddii lacag ka dhammaadeen, haddii raasaas u baahan yihiin, qolada liidata, xataa taleefanka inay ka dhageysanaysay oo magaranaysay. markii dambe hogaamiyaasha kooxaha qaar ka mid ah oo raggii dagaalada ka qayb galay oo la dagaalka argagixisada ayaan aniga 2006 markii laga adkaaday 2007 waa la joogay, bay dhammaan joogay oo wariye Universal TV ka ah, marka waa warsaday hogaamiyaashii raggii waaweynaa meesha joogay. mid walba wuxuu ii sheegaa in halkaas xoogaa dhoohanaanihii ay ka timid oo ay xoogaa u ilduufeen Hormuud in magaranaysay Wahaabiyada argagixisadana la shaqeynaysay dagaalkan kula jirta way ogaayeen, laakiin dhageysiga taleefanka ayaysan si fiican magaranaysay ula socon, oo markii dambe ayaanu ku baraarugnay ayay yiraahdeen. oo markii rasaasu meel ka go-do oo xaaladdu dagaalka si nugu noqoto, waxaanu arkaynay bay yiraahdeen qoladii kale oo xoogna soo saartay markay informationkeenay ulrey dhageysteen, maadaama taleefanka Hormuud uu ahaa kii ay dhageysanahayeen magaranaysaayey dad badanna ay dabcan wateen. hadda shirkadda Hormuud aba la wada wareegtay berigaas, xataa dad badan baa watay oo taleefanada la iskula hadlayay shirkadda aba lahayd. marka meesha rasaasu ka dhiman tahay iyo shidaalka iyo sida ay wacyihiin iyo ciidanku inuu ku yar yahay iyo informationka halkaas baa ka qaadanahayeen, wayna weerarahayn, waana sababihii ay dagaalka ugu guuleysteen argagixisadu ee dadka kama awood badnayn. Hormuud horta qayb weyn ayay dagaalkaas ka qayb qaadatay, oo magarada hub haday noqoto, haday taleefan dhageysi noqoto, haday lacag noqoto, dhinac walba ugu jirto. waxaa soo haray markaa argagixisada Al-Shabaab ee hadda fiiri taariikhdu waxba laga bartaa. nimankan markii hore Ittixaad ahaayeen, markii dambe maxkamaduhu ogeyd qaybta libaaxa ay ka ahaayeen, hadda Al-Shabaab ay taageeraan. Al-Shabaab dhinac walba ka taageeraan. inta aanan u gudbin dhinaca maaliyadda iyo adeegyada kale ay u qabtaan jaalle, waxaan ku hormarinaa qarxi ka dhacay Soobe. dad ka tirsan wax weeye Hormuud ayaa fududeeyay in baabuurka access control lagu soo dhaafo oo uu yimaado Soobe, oo dad badan ku baaba'aan 700 oo qof ayaa ku dhimatay.
كمان كم كم ويكبدين يعني أنت اللي أوجي هاي اللي رجس جري دتكي دتك كان إنتان هبل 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 لاقوا رجعت ضاب ولا ما قرأنا ساعة قطعا ضد بعض هاي نجده وسنو هي اللي يقولوا بس تجي عيد وكشك تعال لعرقو على أخوه مرك كم كسبر ده دتك هالك هاللي يقول له إيه تضاب ضاب ولا يقولي بإني كبدين أنا وأنقبه ورمي الطقيب وينك هاد قيب اللي باحك قالت دتك هاس اللي قرح يفر بضان به ورمي كجرتها oo magaranay saayay shaqaalaha fududay sababtu waxa lagu leeyahay shirkadda tan adeeg fara badan bay gudaha galisa Muqdisho kana soo saarta marka ay bixinayso ama soo saaraysa waxa leeyahay waa shirkadda isgaarsiinta waa shirkadda waa leeqaana waa Hormuud marka dadka Soomaalida ayna si fudud bay wax walba ku soo deynayaan marka la yiraahdo shirkadda baabuurka anaga askale horta Hormuud argaga xirsinimadeedu way iska cadahay oo arinta soo bana dad fara badan ba sheegay oo qof walba ba gaar buu tabiyay dhacdada laakiin mid walba markii la xoraamiyo Hormuud bay isku geemaanaysaa in garanaysay ay ka dambaysay jaalayaal marka taa marka laga tago shirkadda isgaarsiinta Hormuud waa shirkad argaga xiso marka ugu horeeyso dadka xamar lagu dilayo aan soo qaadano dadka xamar lagu dilay waxa arkaysa qof ayaa shabaab wuxuu u imaanahay asagoo darbi fadhiya xaafada uu joogo meesha uu joogo aagu ugu sugan yahay ayaa Hormuud wargelinaysa markaas ay waxa leedahay wax haybal uu taagan yahay halka waxa wax taleefanka Hormuud ayaa laga soo dhageystaa shabaab ma aha in dadka ka sir doon badan tahay laakiin taleefannada ay dhageystaan xagga wqooyiga iyo xataa Puntland taleefannada si aan loola kontroola gastoo shirada aragaysada Hormuud qayb kale ay ku leedahay goolis iyo magaran sahargeysaba ay ku leedahay labada dhinacba laakiin midan Hormuud ay xamar baa ugu daran oo Al-Shabaab baa gacanta ku haya taleefannada dhageystaan dadka ay rabaan in jaajuusaan meesho rabay ugu tagaan way ku dileen dibaatadaas marka dadka Soomaalida ku hayaan oo qofka Shabaabihi oo argagixisadaahi adiga si dhab ah uma oga karo meesha ku suganta laakiin dabcan nimankan ayaa magaranaysa ay fududayn haya dad fara badan oo laayay oo Soomaali ah oo qaybaha kala duwan oo bulshada ahna waxa la qabaa in magaranaysa Hormuud ay qayb libaax ka tahay helista qofkaasi wax weeye dhibanaha ah ee la dilahayo jaalayaal waana telefoonkeedii waxa lagu dhageysanayo lagu raadraacay 188 dadkii la laayay telefoonkeeda una wateen oo telefoonada gar xataa ma qaadan marka taasina dadka Muqdisho joogaahi halkaan iga dhageysanayo waxaan rajaynayaa inay ka dhawaanadaan oo hadii aad tahay qof madaxa ama kursi lagu magacaabay ama wax ku jirto ina telefoonkooda aad iska deysid ama magaranaysa si baar leh aad u isticmaal mar un ashidato oo ka digtoonaato markay lama rabo qofka ka horreeya meesha ku baxay inaan ina darro ugu baxdo hana dhayilsan in waxyaabaha halka aan ka sheegayno ha iska dhihin waxaas waa iska hadal isku day qofka walaalka ay kula soo hadlaya oo aniga oo kala ah waxyaabaha uu kaaga digayo inaad qaadato oo si fiican u dhirtaan aan ku jirtaan aad u dhageysato dabcan waa arag siyaasadda iyo dhibaatooyinka ka jirta Soomaaliya iyo waxaan u soo joogaanaha muddo dheer dalka ka shaqeeyay argagixisada iyo wahaabiyada iyo dadkan garweynta la yiraahdo liitayaasha oo dhan qaabka ay u shaqeeyaan iyo sida dadka u laayaan si fiican baan jaalayaal wax weey uga dhiragsanahay Hormuud Telecom sidoo kale waxa ay si weyn uga taageertaa kooxda argagixisada Al-Shabaab xagga maaliyadda oo maaliyad xoog leh ay siisaa Hormuud Al-Shabaab maaliyaddaas ay siinaysana aad baa dadka Soomaalida ula socdaan waana arrinta keentay in Daacishtii magaranaysa ay laga aasaasay bari xagga boosaaso oo gala gala ku dhuumanahaya ay wakiilo u soo dirsadaan xamar dabadeedna shirkadda Hormuud lacag weydiiyaan waa ogeeyay Hormuud markii ay diiday lacagtii ay laga rabay Daacish dhowr qof oo shaqaalaha ka tirsan Hormuud ayaa siyaabo kala duwan loo weeraray markii dambe Hormuud lacagta Shabaab ay siisay mid la mid ah ayay Daacish u gaartay waliba Daacish oo aan ognahay dhulka ay ku fadhiyaan in aad u yartahay oo ay xamar si tuugaysay ay ku joogan oo Shabaabna ay ka dhumanahayaan qolada dawladda ku magacaaban ay iska dhumanahayaan Hormuudna lacag inta laag ma siinaysa marka adiga maaliyad ku soo gasho waa garan kartaa oo aad xoolaysha waxa iska sahlan in waxyaabo fara badan ay ku sahlanaan sameyntooda wax kale xusid boodo jaalayaal xamar marka la joogo Shabaab iyo Daacish waa barnaamij kale laakiin si yar oo kooban maadaama aan u soo hadal qaadin sheego ayaa haboon way is hayaan mararka qaar dadka arkay sida shaqaalaha Shabaabka ee dadka dira ee la ogaadahay Daacish soo ogaata ama Shabaab soo ogaata ayuu suuqa iska saarayaa sida weeye
marka qaabkaasna meesha ku jirtaa intaynaan ogeyn waana la socotaan isdiid shabaab iyo daacish inuu jiro iyo weliba waxa isku haystaan inay tahay jeebka iyo dhaqaalaha iyo lacagta meesha taalla oo aysan wax kale ku kala fogeyn nimankan magaradasaayey daacish iyo shabaab oo ay wahaabiyo wada yihiin jaalayaal marka aan usoo laabtay ee Hormuud Telecom marka maaliyad fara badan shabaab ku taageertaa daacisha gudaha Soomaaliya si fiican ugu xoogaysatay waayo dambe bariga xooggoodu joogaan xamar wakiilaa u jooga lacag ay weydiisteen Hormuud marka hore weydiiday marka dambe way ogolaatay markii weeraro iyo dhibaato ay la kala kulantay kooxda daacish Hormuud daacish marka lacag siisaa shabaab lacag siisaa sidaa weeye shirkadda tan marka Hormuud waxay si gaar ah ula shaqeysaa Al-Shabaab qaabkaas weeye waxaa kaloo Hormuud ay shabaab kula shaqeysaa wax weeye EVC wax la yiraahdo jira oo taleefanka lacagta laga diro taleefanka lacagta laga diro qof ayaa shabaab soo handeeyaan waa dukaanle waa ganacsade waa nin kale wax soo dejiya nin walba uu yahay oo Soomaaliya joogaahi lacag bay ka qaadaan tusaale Muqdisho markaan joogno qof walba dekedda waxa ka soo degaya marka dawladdu canshuurto iyaguna canshuur bay ku leeyihiin toos ah waagoor waxaa jir jirta dukaamada inay wax ka qaadaan iyo gudaha qofku wax soo xaroodaan ay ganacsadaha weyn ay yaqaanaan inay lacag weydiistaan laakiin shayga dekedda ka soo dega laba canshuur baa saaran micnaheedu taas marka waxay tahay in qofkii bulshada ahay ee wax gadanahay ee dabaqada hoosihii hadda Soomaaliya dabaqadaha ka dhacay ee waa la kala saaran maray dadka aan waxaysan nolosha ku sii adkaatay shayga laba jeer soo canshuur ganacsadii laba jeer canshuur dadku sii saarayaan marka shabaab halkaasay marayaan xagga maaliyadda Hormuud marka taleefankeeda EVC ku shaqeeyaan qof baa la soo hantidayaa ganacsadaha waxa leeyahay taleefanka lacagta haddaada noogu soo shubin wixii ka dhacay taleefanka lacagta shabaab ayaa EVC ayaa kasoo wacayaan EVC ayaa iska leh Hormuud war qofka shabaabka ah dadka hantidayaa taleefanka maxaa loogu xiri waayay dabac laga xirmaayo taas micnaheedu waxay tahay waa la shaqeynta kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo ay u fududeynayaan in bulshadii magaranaysaa ay lacago gaarsiinayaan dawladduna way ogtahay waxa sunnada jaalayaal maalin walba dhalinyaro la qabtaa wax lagu qabtaa argagixisada weeye Al-Shabaab weeye dad ay dilaan waa la qabtaa waa la dilaa waxaas oo dhan waa hawlala caweyn oo micnaheedu waxba kama jiraan wiilka dhalinta yar ee wax dilay hal la dilo ama hal la xukumo waa arrin kale laakiin shirkadan weyn ee argagixisada taa kuleynaysa waa in laga qabtaa bulshada oo la yiraahdo war waxa argagixisada waxa uu asal ah waa Hormuud taleefankeeda dadka inta laga soo dhageystaa qofka lagu dilaa Hormuud shabaabku dadka markay baadahayaan taleefankeeda EVC ayaa lacagta lagu diraa war arintaas waa in wax laga qabtaa marka ugu horeysa waa hadii la rabo dalka in la hagaajiyo oo la nabdeeyo magaranaysa siyaasadna kuma jirto fiiri hadalkayga aniga Axmed Tooye ah siyaasad kuma jirto nin journalist ah oo siyaasadda caalamkana si fiican ula socda midda argagixisadan wax ku og Soomaaliyan si fiican hadii jir xaaladeedu ula socdaana waxyaabaha sheegaya waa in dowladda aniga ay qaadataa dadka garashada iyo garaadka lehna waa inay fahmaan haddii wax la eedeynayo ma ah wiilka wax dilay eedda keligiisi wadaadadan ganacsatada dadka jeeb weynayaasha ah oo Hormuud ay kowda ka tahay ee Hormuud ee shabaab lacagaha siinaya lacagahan la siinaya shabaab waa laga jaraa taleefanka EVC ga qofkii jawaab wax ugu dirayaahi dadka kale ha wargeliyay yar taleefanka wax ugu dirayaahi taleefanka Hormuud weeye already dadku way la socdaan wayna ogsoon yihiin laakiin wargelinta iyo u sheeguna aad bay magaranaysay muhiim u tahay jaalina marka shirkadda Hormuud waa shirkad aad gaxiso waa iska cadahay lacag malaayiin ay Hormuud ku horguftaa Al-Shabaab iyo Daacish qaasatan Al-Shabaab lacag si gaar ah u siisaa gacan wasaad iyo mid sara taleefankeeda wax lagu baadaa EVC taleefanka oo lacagta wax lagu baadaa marka sidaas oo dhan bay qayb uga tahay dadka la dilahayo oo taleefanka Hormuud oo tameesha joogay soo sheegaan waxaas oo dhan Hormuud qabata dabcan waxa xusidun wax laga yaabaa inaad taageerto Hormuud laakiin qofka dhimanahaya iyo qaraxa meesha ka dhacaya haddii kula xun yihiin waa in aad ku talagashaa kahortagii qaraxa dhiig joojintu waa muhiim dhiig joojin shacabiga Soomaalida waxa u noqon kara shirkadaha argagixisada taa kuleeya in magaranaysaa dadka Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeestaan oo la yiraahdo shirkadda tan argagixisa weeye qof walba oo Soomaali
markaas ayaa argagixisada iyo kooxaha noocaas oo dhan jaalayaal laga adkaan karaa. Hormuud waa shirkad argagixiso, waa shirkad noocaasa cid walbana way sheegtay. Dadka soomaaliyeedna maalin walba qarxay ku dhammaadaan. Qofbaa maanta nool xamar, dadka jooga tusaale ahaan Muqdisho, dadka xamar joogaahi maanta isagaa nool, wuu nabad qabaa, maqaayad iyo kafee buu meel ka cabahayaa, caadi buu u arkaa, markii dad intaana taxsiin soo qarahayaa. Inta ka horeysa oo aniga iyo dadka ilamidihi oo soomaalidii markaan ka hadlayno arrimaha argagixisada oo aanlena war argagixisada ka hortaga, sideed ugu hortegaysaan? Waxaa ugu hortegaysaan sheega dhibaatada dalka ka jirta, shirkadaha argagixisada ah ee argagixisada taagta colaaya ee Hormuud ay qayb taga tahay, taleefanka dadka laga soo ogeynaya oo lalaynahay, qaraxa ay fududeynahayoon magaalada ay soo gelinaya, waxaasoo dhan ka hadli maayaan. waxaa laga yaabaa dabcan adiga xataa magaranaysaa dhinac kale kuu fiiriyaan. marka jaalaya shirkadda shirkad argagixiso weeye waa dhibaato fara badan dadku haysaa. Hormuud Telecom shirkadaasi argagixiso weeye. haddee mar kalena waxaan ka hadli doonaa barnaamijyo argagixisan dibadda ay ku leedahay, waa arrin kale jaalayaal. marka shirkadda Hormuud iyo argagixisada iyo qaybta libaax ay ka tahay gudaha Soomaaliya ayaan magaranaysaa ay kusoo qaadanaynay. marka waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliya meel walba joogaanba in ilgaara ay ku firshaan shirkadda argagixisada ah ee Hormuud oo magaranaysaa meesha laga saaro gebi ahaanba. jaalayaal, barnaamijkeenii aan kusoo qaadanaynay shirkadda Hormuud iyo la shaqeynteeda Al-Shabaab, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. waxaan jeclaan lahaa YouTube-ka like, subscribe iyo share binaa tiraahdo saaxiibadaana la wadaag si degniintan ay u gaarto, isla markaana ay uga digtoonaada shirkadda argagixisada ah ee Hormuud. jaalayaal, intaan dib u kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.